سيدن أي مالين ولا بوسو جاران جودها مجال ده مقدشو وعدد كسو بركة عي قبل ده دلك الصومالية جارهان قبل كشبة لا هوسة علاديه يقدم بيجي أي كدا عي دك مدة قريولي أي قبل كشبة لا هوسة يدي جانا ده كحيران دتكني وأي كم وقت صه ظروف أدو عليك أي واحد يجمعه كوستان عجبي يرير عمر كاسي أي سوق قتان هي عروت هذا وحا أي كوسو دول دجن دد يجو مركي هرد يبعت يصنع waxay u baahan yihiin gurmad bani aadannimo oo degdeg ah maanta ayaa waxa ay soo gaareen xara baraka oo ku taala waaxda saddexaad degmada Garisbaale ee gobolka Banaadir xaradaasi ayaa waxa lagu magacaabaa surmalab dadkan oo aan la kulanay ayaa waxa ay ka sheekeynayaan xaaladooda nololeed dhibaatooyinka ay ka soo barakeen iyo waxyaabaha hadda ay u baahan yihiin dadkan ayaa soo galay safar dheer si ay u helaan meel ay si nabad ah ugu noolaadaan oo dhaanta halkii ay ka yimaadeen oo ah deegaanka hoostaga degmada Qoryooli ee gobolka Shabeelaha Hoose waxay ka soo barakeen dhamaan wixii ay heysteen markii ay joogeen deegaankooda marka laga reebo waxyaabo yar yar oo gacan qabsi ah xaalad kala duwan ay la soo kulmeen intii safarka ay ku soo jireen hadda waa ay ku sugan yihiin xaradan baraka ma heystaan hoy iyo cunto iyadoo oo lagu jiro xilli roobaad qaar kamid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramaya xaaladooda nololeed iyaga oo hay'adaha samafalka ka codsanaya inay soo gaarsiiyaan gargaar bani aadannimo oo degdeg ah Qoryoole ayaan ka imaaday dagaalo iyo abaaro iyo maarta biyo iyo wax cunto la'aan ah muddo badan adey wadad waa kusoo jirnay gaari hata ma soo raacin gaaji ilma rafaad roob guri hata ilaalaan aan iman guri hata ma heesano hooy hata aan kooyneyna ma heesano qof walaal aan gacanta naga soo qabtay hadda meeshaan aan fadhino oo dadkaana u jeedin abaaro iyo biyahaas daadka badan hadda qaar ilmaha hataa meesha waa naga soo dhadhantay wadada raashin hataa ma haysano hadda walaal waxaan rabnaa si degdeg ah si walaalnimo ah inay wax nooga soo gaarsiisiin hooyna meeshaan bacna ma haysano way noo jeedin meeshaan fadhino oraxda marka walaalyaalo garabkeena ilaaha garabkeen xagalay waxaan leenahay wax khayr qaba ilaaha idin soo dhiibo anigana wax inaan soo gudbisanaa iska jecnahay ani ilmeey waa shan shantiina hadda afar ay u leeymaaday halkii wadada ay u soo dhintay hadda halahan biryaasha meeshan aan joogno waa adiga muddo badan wadada waa kusoo soconay hadda inta hadda haweenay anaga aan joogno adiga labo ayaan wax yar joognaa hadda marka way noo jeedin wax inaan noo qabtiin rabnaa waxaan kusoo barakacnay Qoryoole ee dagaal iyo biilaan ee Rafaad iyo aan kusoo barakacnay waxaan soo gaarnay meeshan saaka xalay shan saac iyo hadda aan ku joogno marka imaana ilmeen ilaa hadda laga joog quraac iyo biyo iyo waxaan haysana meel aan seexana meel aan fariisana ma haysano gadoomiy kama wadada noo soo waday meesh kama una keenay buushisho horey dad kale barkacyaal u dhisnaayeen ana nooga toogay meeshii had iridiyan fafadhinaa guri hata ma haysano waxaan cunno waxaan cabna allaan ka baryeyna hay'adaha noo soo gurmadeen wariyaasha noo imaadeen walaalahay waxaan ku codsaynaa ana iyagana waxa gurmada degdeg ah si qeyr badan ilaa wax ugu soo dhiibo anakana caa waxaan ku seexanay ay waxaan cunnaba allaan ku baryeynaa inay iyagana gurgar degdeg nagu soo gaarsiiyaana rabna wadada iyo socodkii rafaad ka waran wadada anaka waa soo lugeynaa ta gaari soo maraacna ani bay af gooye iyo hadda meeshan taaganahay lugaan ku imid afar cunugaan watay afarteed cunug yaani adoogan ilaa hadda meel kama sheego saasa haldeena ta caawada waxaan ku seexanay waxaan cunno waxaan cabna ma haysano waxaan ku codsaynaa muslimiinta inay si degdeg ah naxariisa ilaahay wax nooga soo qaada iyagana wax noo soo gaarsiiyaan aan ka codsanaa waa una Qoryoole ka baraka tani aya alxamdulillah daga adan ko korora do tay daba daba ka tay ku fi aya ay jabe alhamdulillah chalata wa ba wa ba wa galan ta ha زكريا احمد موسى تي في شبيله مقدشو انترنت بلاس واديك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر
oo xawaarigiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.